بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وهوري مدح بنان كهول قلب مقدشو وحان فرصة هل إن سؤال كويديو ماريا وكمدة سياسية تكسر جيد سومالان أردت لحرير تسافر كمدح وينها لشيغي اندوان وكتك دونو مقالة هرقيسة وقورين مدري محاد كلا سعوتا وانتا أدر أني وحورة كما هيو سفر كلا ليه هي مدح وين فرماتشو أيها كتك أيها هرقيسة كان هاللي مايو لكن waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Soomaaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo wanaagna la jecelahay waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda geeska Afrika iyo adduunka oo hadii aad ka hadhaan mar dambe meel aad kala qabsataan aydan heli doonin oo marka mudane ma waxaad leedahay madaxweyne farmaajo soo dhaweeya oo u ogolaad inuu Hargeysa tago oo adan maxay bay ku diidiidee xataa sida ay sheegaan hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la ah madaxweyne dal jaar la ah Soomaaliland waxay u soo dhaweeyeen sida ay u soo dhaweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel waxaan imaanayaa Soomaaliland ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy sidaasoo kale u soo dhaweeyey haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne farmaajo maanta Soomaaliland u yahayna sidaasay u soo dhaweeyey ayaan kula talinaa marka mar walba soo dhaweynta waa muhiim ugu dambeyntii mudan haddii aan ku weydiiyo su-aasheedii ah Soomaaliland 28 sano ayay gooni istaag marka ku jireen oo ay madax banaani raadinayeen marka maxaad isleedahay waa ay ka wada hadli karaan madaxweynaha hadduu halkaasi gaaro adeer wax kasta oo dana ay ka wada hadli karaan oo ciidaa ka badan ayay ka wada hadli karaan oo iskaga xiran oo aan meel loo dhaafalahay xaqiiqiyan haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhaweynayo qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey sidaad aadba sheegtay 28 sano ayay Soomaaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayno madaxdu aanay talinayn mar kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Soomaaliland ka socda waxay ku dhahayaan waa aragnaa waxa aan ku tashanay waxoogaa culays ka jire shacabkaanu ka cabsanayna waxaan dhahaa shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban soo adigu madax ma tihi ma meel ay ku codeeyeen baa jira soo adiga siyaasadooda rogrogeeda iyo keenista balaan A iyo B iyo C iyo dadkan future-kooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda uga cabsanaya adir hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo weligeen sidaanaan ahaanaynaa ha fikirin halkaanan ku jiraynaa cidna ha arkin cidna ha maqlin dee taas shacabku kuma dhihin baan kuwe laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo madaxweyne u qiray ayay koseen ka qabaan laakiin ninkii rogrogi lahaa ninkii wax uga soo saari lahaa ninkii future-kooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda madaxda Soomaaliland waxaan leeyahay waa inay mas-uuliyadooda qaataan oo dadka Soomaaliyeed hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasa oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiisa raadinaya xaqiiqdiyaan la dafirin waa in la hadlaa waa in open discussion la furaa runtii aniga labadii professor ee Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samata waa ku taageersanaa tabliiqii siyaasadeed laakiin waa la barobagaamay marfashidan sheegayaa barobagaamay madaxdiina may dhihin war xilligaynu fakeri lahayn maynu joognaayo daaya ha hadleena daaya ama dadka waxgalka labeentiisa inta laysu keeno la dhowar 28 sano kadib waxaynu yaalna adduunka siyaasadiisi way isbedelaysaa gobolka siyaasadiisi way isbedelaysaa Soomaaliya hadda dowladdeedu xoog bay leedahay taladeedii qaadanaysaa haddii taladeedii haddayna ku keento sidaynu uga bixi karnaa berigii ay jamada ahayn maahan haddii ummaddii haddii meel lagu qufulo oo la dhaho qufulkaasa ku jirtaane dhinacna ha fiirinina oo cidna ha la hadlina oo cidna ha maqlina dhibna ay ku jiraan ummadda waxaa ka madaxa madaxda dhibka inay ka saaraan waxay u taagan yihiin
ومد أي مثلاً يدبك كسر وكان هذا الشيء جاي كوجر مركب وحن كلها تلينا يا ورب الفريش تا آه قبل يالدن يوحن يسحيس كان يبوقن يمد حيا مثلا أنتر إسكت دايو دتك وحجرت كيس يه جان كيس مد حوين مسبح وهريه هاي سوي معدي هاي راهدين سدين الصومالية أو مانتا تلدي نتالو لما عاملنا سدين دبكي إن جاري يوحى مانتا إنه هريا لا سوا فتشنا وين يراهدان وين حتى أنا يوم مرة قال كذا كسرنا مد حوين أركين مرة وسير هذا ميلها كوارك واحد ورهد ده واحد كلا سويني وسير كصومالي لان وسير كصومالي ما جعابه سقو حمر هاي ماتوا إلا أدون كدولة ده وحلاو ديسا استراكشر وافخسن لبعتوه يكوهايست الله ديسا مركا وين مجاوبان وسير كصومالي أو حمر يمانكر أو هالك ديسكشن يقول لك قلكرا أو ما أحد الله كل مكرا أو دت كهالك إيميجريشن كطبعاً وفوض ذي كرا أو يا وين مجاوبان مركا أنا جو حلايا والسياسة ده مرفش كي يقيل هذا إيوه دين عن الله دقائق ماي إيوه وحبا مقل ماين إيوه وحبا أركي ماينه هذا كدي مش شقي كرتو مسكحة شقي شو ما حصلت شو هالكلام قاعد كرا ما حصلت